الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم ولا ليال لما أنت رقي دمر شركة هل كان يسويمي أنا قاني ذكال قاد قادم وحلا يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنت أكدب وحونا أكسن وهي كل ما ذنوا كله أرنتي أي إنه إسكو حسوسين أي نوح ولبا ولا عليه ناكو هولا صحافة يا ورباه أنت يا دارو قلنا عليه كتشرو آدي آد بي مهم طاي ما أنت إنه كل ما ذنوا كله أيو يا لنا waxaynu kala nahay ma jiro waxaynu ummad kaliya oo ay tahay dadaalkoodu inuu is wada kabo oo aan qayb ahayn iyo faraaro iska soo horjeeda waxaynu wada dhisaynaa diin kaliya iyo dal kaliya iyo dad kaliya sidaas aad u muhiim ah in loo fahmo nolosha dad kooban bay nahay mantiqadan ku nool tiradeedu marka umadaha caalamka loo eego way yar tahay waxyaabaha ugu muhiimsan aynu wax ku xaqiijin karno ayaa kow waxa ka ah inaynu uruursanaano isku dhanna u xarig jiidno isku hadafna noqono hadafkeennaas oo ah mid ilaahay uu ka raali yahay subxaanahu watacaala kulankan weliba muhiimadda gaarku sii leeyahay waxa weeye in loo badiyey maadaama aynu ramadaan ku jirno dhinaca diinta oo ah baahideenna u weyn bani aadamkuna diin la-aan ma socdo ilaahay dadkan abuuraa diinta ugu talagalay qalbigoodana khaanad baa u bannaan diinta oo ay diintuun buuxisaa haddii la ysidhaa wax kale ku buuxiyana ma buuxin karayso ilaahay baa wuxuu ihi laa khayra fii kahiirin min najwaahum إلا من أمر بالصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس وحلا وحدت كشر الرجال ما يعني كلامه وخيره كشر ما شره إلا صدق حين ليس قوي ما تبوا يعني إن صدق أي وناك لا يسفر أي أما معروف لا يسفر أي صدق هو محب حنه معروف كنا وحوية وحي سبا فلا إلا في ذنيا وعامة إصلاح بين الناس يدك نحن هذا لها جاتشنيا kulamadu ilaahay ka raali yahay ayay kuwaas ka mid yihiin kulamada noocan oo kale ah oo dadka in ilaahay la is-xusuusiyo ayaamaha barakaysan sidaa idinku u garateen waa mid ay u baahan yihiin dad kasta oo wax xukuma hadday tahay golayaasha noocyadooda kala duwan baraarujinta noocana intoo lasoo ururo aad baa loogu baahan yahay intaa markaan ka imaado anigoo soo koobkoobi doono oo waqti uu kolay soo ururay xagga shareecadeenna marka la eego xorriyadda in xorriyad siiso qofka waxaa ugu qiimo badan shareecadeenna ilaahay baa addoon ka abuuray diintii ku munaasib ahaydna wuu keenay waxyaabaha xorriyad lagu siiyey qofka waxaa ka mid ah inuu ka qayb noqonayo ashuura waxaa islaamku ujideeya waxaa la yidhaha ashuura wadatashiga wadatashigaasoo laga doonayo ragga iyo dumarka iyo madaxda iyo racyadda ilaahay baa ku ammaanay dadka mu'miniinta wa amruhum shuuraa baynahum taladoodu waa miday wadatashadaan madaxda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan nebi maxamed oo khalqiga ugu fadli badnaay waxay ku soconayeen waxa la washaawirhum fil amri dadka la tasho taa macnaheedu waxa weeye qofka in loo ogol yahay ra'yigiisa inuu qadimo oo xorriyad loo siiyey waxaa sidoo kale alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar nebigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam qof walo xumaan arkaaba ha diido hadduu saxafi yahay hadduu sheekh yahay hadduu dumar yahay macnaha yuu qarinin waxa uu ka qabo arrinta ah ee xumaanta ah ee dhibka ah mawqifkiisa ha caddeeyo waa xorriyaddii qowlka loo ogolaaday waxaa ka mid ah kalimatu lxaq cinda sultaani ljaa'ir nebigu calayhi salaatu wasalaam jihaadka u weyn wuxuu ku tilmaamay qofka wax maamulaya ummaduba ay ka baqaysay awoodda badan in qofku uu kelmadda xaqa u sheego kuma koobna keliya culimmada
culimadoo kaliya kuma koobna laakiin saxaafigii bay u taallaa dubarkii bay u taallaa shacabkii bay u taallaa oo la yidhaaho hebel sidaas sax maahe ka daa taas waxa weeyaan waa xuriyatu ibdaa'i ar-ra'yi waalqawl waa qofkii xor ah ra'yigiisii iyo hadalkiisii waa shaagle laga baqay oo qof cid waliba ka baqayso ayuu farta u taago markaasaa wuxuu leeyahy sidaa iyo sidaasi sax maaha sidaa iyo sidaasa saxa wuxuu doonaya dab ha soo hindhisa hadduu doonayo waayo fircoon oo laga baqayayba rag baa intay u baxeen ayay runta u sheegeen taariikhday ku qormeen inta adduunyadu jirto qur-aankaynu ka akhriyaynaa nimankii muuminiintaa fircoon runta u sheegay mar walba waa loo ducaynayaa kelime waxa uu ku tilmaamay waa jihaadka u weyn buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam waxaa sidoo kale ah rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabta wuxuu ku tababari jiray inaan dadka la caburinin laakiin cidda ugu weyne laga haybadaysto xataa nebi maxamed haddii la ag joogo xataa isaga laftiisa wax daw loogu leeyahay haddii loo sheegayo nebiga inaan la joojinin qofka dawgaa u sheegaya waa rasuulkii ilaahay waa khalqiga ilaahay kii ugu fadli badnaa ayaa qof u yimi nin baa u yimi dayn kulahaa wuu qaanabayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam saabta qaarkood baa siduu hadalka ugu adkeeyay waa laga yaabaa inuu ama yuhuudda ahaa yuhuudda marar badan nebigu wax ka amaahan jiray ama saasoo kale amaba qof iimaankiisu aanu qawi ahayn ama munaafiq si kasta ahaato hadalkiibuu nebiga ku adkeeyay qaanabaadii iyagoo asxaabtu ka xishoonaya iyagoo qaarkood diyaar la ahaa inay ka bixiyaan markay aada uga cadhoodeen ayaa nebigu waxa uhi dac hufa ina lisaaxibi alxaqi maqaala wardaa hadalka hana yidhaahdo hana qaanabee qofka xaqali wuxuu xaq u leeyahay inuu codkiisa dhiibto marka aniga hay qaanabe iska daabule maxaa idinka idinka galay ninkan aanu lacag deyn igu leeyahay dee u daaya hadalkiisa waxaa sidoo kale ah xataa fi lcibaada cibaadada haddaynu ku jirno islaamku wuxuu dhiiriyey ama faray ama waajib ka dhigay waxa la yidhaahdo qofku inuu mowqifkiisa caddeeyo oo qofkii qaldamo la saxo hogaamintii waynu soo sheegnay laakiin haddii salaada lagu jiro oo imaamkii uu salaada khaldo miyaa loo aamusayaa maxaa la yeelayaa raggiina kaalin buu siiyey islaamku dumarkiina xataa xagga dambe joogay kaba fogaa imaamka kaalin bay leeyihiin labada qoloba waxaa loo ogolayay inay saxaan imaamka imaamkii waxaa lagu saxayaa maxay subxaan allah imaamo waad khaldan tahay ka joogo ha ku sii wadi sidoo kale haddii raggii waxba sixi waayaana oo dumarkii qaladkiisa ilaahay u nuuriyo sacabka isku dhufanayaa dumarku macnaheedu waxa weeye imaamo arrinkaaga sax dumarkii xagga dambe joogay baa laha la saxo intaa waxaan kaga gudbi lahaa islaamku inaanu dadka caburinin dictatorna ogolayn boqorna ogolayn keligitaliyana ogolayn laakiin waxaa la ogol yahay waxa weeye ummad walaala ah oo xaqa ku midaysan oo wanaagga isu sheegaya oo ilaahay xaggiisa u wada socda xaqana u siman oo mid walba xil ka saaran yahay sida sheekha caalimka diinta faafinaya oo xilku uga saaran yahay ayaa inanka saxafiga jariiradda jooga ama meelaha kalena waajibkaasi u saaran yahay maalinta qiyaamahana isku si buu ilaahay ula xisaabtamayaa arrintu markay heerkaa tahay ee mabda
mihnadan meesha wax laga wado saxmatay mise waa khalad horta waa muhiim taa inuu ka fikiraa ilaahay baa wuxuu walaa in itabacta ahwaahum min bacdi maa jaaka min alcilm innaka idan lamin aldaalimiin haddii aad raacdo dadka diinlaawayaashu waxay raacayaan iyadoo cilmi aad heshay kadib waxaad ku biiraysaa dadka daalimiinta ah qofka saxafiga waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof mutayaqida oo baraarugsan oo soo jeeda oo aan lagu guuri karay xataa ciduu la shaqaynaya mu'asadu ku jiro arrintaana keligii lama farine waa mid qof kasta oo muslima inuu mowqifkiisa yeesho isagoo isticmaalaya aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo sidaa aynu hore u soo sheegnay inuu ilaahay raalli geliyo wixii uu ku qanacsan yahay waa inuu ku socdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi laa takuunuu imnaca ha noqon faasiqu binaba'i fatabayanu war haddii uu idiin keeno qofaan looga qaateenahayn iska hubsada hubsiinuu ilaahay ku xidhaya fatabayanuu marka la leeyahay yaa lala hadlaya madaxdii qura maya waa ummadda islaamka oo dhan bimaa fiihima saxaf iyadoo saxafigiina uu ku jiro iyadoo weliba mihnadiisiina ay war tahay marka badeecaddaad iibgeynaysaa si ay u noqoto mid qiimo leh waxba aanay kaaga soo noqon ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda waa inay ruun noqotaa waa daliiladii marka kale ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin dadka ilaahay muminiinta ilaahay rumeeyo ilaahay ka cabsadoo dadka runta sheegaya raac oo marka hore runta iska hubsa baa lagu beentiyo runta kala saar marka dambena taageerayaasha runta noqo waxyaabaha uu nebigu ka dhawaajiyo waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay runta ku dadaala waa shayga runta la yidhaahda wanaagu kugu hagaa wanaaguna jannu kugu hagaa beenta iska ilaaliya beentu foolxumaday kugu hagtaa foolxumaduna naar bay kugu hagtaa innaguna waxaynu ka cararaynaa waa naar aynu gallo jannana ilaahay baynu ka codsanaynaa subxaanahu watacaala waxyaabaha uu qofku iska ilaalinaya waxaa ka mid ah alkhawdu fii acraadi lmuslimiina waalmuslimaat inuu dhex galo meel kaga dhaco ama uu jeexjeexo dhegtooda iyo sharaftooda uu xudhimo dadka muslimiinta ah arrintaasina runtii waa arrin u baahan inuu qofka hawshan ku jira aada uga fiirsado qur-aanku aada buu uga dhigay iyadoon cidnaba loo ogolaanin dhib inuu ku sameeyo iyo xadgudub ummadda islaamka ah hadduu madax yahay iyo hadduu racyad yahayba waladiina yuuduuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina dadka rag iyo dumarba cidda mu'miniinta ah kuwa dhibaya buu lahay dembi wey waxaanay gelinna ku dhibayaa waxay qaateen dembi wey bay qaateen waxaa sidoo kale ah qofku markuu wax qoraya ama wax sheegayo waa inuu ka ilaaliyaa ummadda islaamka inuu xaqiro waxa taxqiirka la yidhaahdo iyo hoosu dhiga qabaa'ilka lagama ogola madaxda lagama ogola mutacallimka lagama ogola ummaddu ilaahay hortiisa waa u siman tahay dad mu'miniina weeye sidaa daraaddeed xaqiraadda xaqiraaddu waa waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka muslimiinta kala fogeeya kalsoonidaa dhimanaysa mar hadduu qofkani arko inaad iska kibrinayso inaad iska sarraysiinayso gobol aad tahay iyo qabiilo aad tahay iyo shaksiyad aad tahay waxa weeye waa ayaan darro weyn taasina aada bay muhiim u tahay waxa aan sii raacin lahayn intaa inaynu ku dadaalno waxa la yidhaahda muraacaatu lhawiya abtirsimadeeda inaynu ilaalino
abtirsiimadeennu waa inaynu ilaalino walaalaha saxaafadda ku jira meel walay joogaanba waa inay ku xisaabtamaan inaa ka duwantihiin saxafiyiinta kale ee aan islaamka ahayn. Waayo qofka muslimka ah iyo qofka aan muslimka ahayn hadday isku mihnad ku jiraan ama isku shaqo ku jiraan waa kala abtirsiima soomaa, way kala duwan yihiin. Aduu qof muslimaa tahay, dhaqan baad leedahay, diin baad leedahay, meel aan la taaban karaynin baa jirta, ilaahay xaggiisaad iska eegaysaa, turaalaad leedahay, waxaana inuu kugu soo noqonayo kelmaddu ay kuu dhigmayso oo malakaa qorayaabaad og tahay. Marka sideed ula mid noqon karaysaa qofkaan intaaba aaminsanayn ee aan islaamkaba ahayn, ee isagu wixii afkiisa ku soo dhaca ama wixii uu u arko inuu sheegi karaba gudbinaya? Marka farqigaasaa jira. Sidaa daraaddeed hubiyadeenna iyo abtirsiimadeenna oo islaama waa inaynu ilaalinaa, diintaynu ku ilaalinayna, oo dhaqankaynu ku ilaalinayna, oo dalkeenaynu ku ilaalinayna, oo luqadda lagu ilaalinayaa. Ugu dambayntii waxaad ogaataa qofka waxa u qiimaha badan ee uu qaataa ma aha maslaxad iyo manfaco adduunyo, laakiin waa magac iyo sharaf. Saxaafi sharaf leh, sheekh sharaf leh, madax sharaf leh, muslim sharaf leh kaynu doonaynaa waa kaa sharaf inaynu ilaahay agtiisa ka kasbanno subxaanahu watacaala. Markaynu sharaftaa helo, aakhirana waynu guulaysanaynaa, adduunyadana waynu guulaysanaynaa. Marka aqoontaada waxaad ku raadinaysaa inaad sharaf ilaahay agtiisa ka yeelato, mujtamacaaga agtiisa ka yeelato, qof mistaaqiyad laho ku talagalla waa inaad noqoto. Waaye inahaas markaan ka soo gudbo, kolay idinku waxaa maaragtay samaysaan had iyo jeer marka qof la kulmaysaan ee waraysi ku soo dhowaanaysaan background-kiisii ayaa soo waraysataa soomaa, iyo bal qofka inaad dood la dhigdhigi karto oo aada asraartiisa ogaan karto oo wuxuu been ka sheegaya aad joojin karto macluumaad baad qofka saxaafiga ahay ka soo waraystaa sida la ogsoon yahay. Marka waxaan isku dayay maadaamaan shirkan imanayo inaan macluumaad saxafiyiinta u soo raadiyo, soo sax maaha. Waayo feedbacka dadku waxa ay ka qabaan in feedbacka saxafiga laga qabo, innagoo hadda wada ku jirna, isku wada jirna, oona iska kiisdaaraynin. Maxaa saxaafadeennu maasha allah waa xor. Waaye tola maxaad odhan lahayd hebelow? Way ku khaldan yihiin. Microfoonkan ku soo yaro dhoweeyey. Marka aniga oo aan ku darsanaynin waxba, dadku waxyaabaha ay saxafiga ka sheegeen ee u baahan in laga qaato go'aamo ama la saxo, kaasaan idiin sheegi lahaa. Inaad nood karaysaan ma mudan yahay? Waaye waa feedback in mujtamac waxba kuma darayo. Waa lix qodob baan soo qoray, lixdaa qodob bay idiniga qori doontaan. Marka dee haddii sidii madaxda kadkaraynaysaan oo iska jaraysaan marka sii daynaysaanna idinka idiin taalla. Haddii qarinaysaanna idinka idiin taalla. Oo dee waxaanaynu madaxda ku sheegaynaa lagu shaaqodayna inaga fiilkeen arrinteena way soo geli kartaa. Waaye meelna waxaa ogaataan madaxdu waa afar, laba ictiraaf ba haystaa, labana weli sidii Soomaaliland bay ictiraaf ka sugayaan. Madaxda waddanka iyo madaxda tijaartu waa loo ictiraafsan yahay madaxtinimada, laakiin weli ta saxafiyiinta iyo ta culimadu ictiraafkii bay sugayaan. Waaye waxaa dadku ay sheegayaan ama qolyaha uga hadlaya saxaafadda inuu mushaharku ku yar yahay saxafiyiinta ama kuwa xukuumadeed ha ahaadeen ama kuwa baraifada, taasina ay keeni karayso mararka qaarkood markay howlaha qabtaan inay weydiiyaan wax qabax la yidhaahdo. Wuu jiraa soomaa kaasi. Marka taa waa la sheegay, dabeetana waxyaabaha xalka u noqon kara idinkaa sheegay. Midda labaad waxay leeyihiin dadka qaarkood saxaafadda markaynu wax sheegayna dadko dhan maaha, ee mar walba waa qayb dadka ka mid ah. Saxaafadda dadka qaarkood baa waxay u isticmaalaan sidii silaaxa iyo hubkoo kale, halkay ahayd maadaama ay madax yihiin inay dul qaataan weliba wixii shaqsiyadooda laga sheego. Dhaqanka islaamku waxa weeye qofka haddii shaqsigiisa wax laga sheego inuu iska dulqaato, iska caafiyo. Oo nebiguba marka isaga la dhaawaco ama la caayo iska dhaafi jiray, laakiin diinta iyo ummadda haddii wax loo dhimo buu dulqaadan jiray. Innaga waxaa laga yaabaa qofku in haddii ummadda iyo dalka iyo diinta wax loo dhimo aanu aad u damqanin, laakiin shaqsiyadiisa aad u damqado.
marka silaax iyo hub inay ka dhigtaan oo ay mararka qaar ka qalin ku tir noqdaan taana waa laga wanaagsan yahay bay leeyihiin oo dulqaadku waa in jiraa waxa ka mid ah bay leeyihiin tacliintu inay yar tahay oo saxafiyiinta qaybo badan oo ka mid ah aqoontay u leeyihiin maadiga iyo aqoontay u leeyihiin diiniga inay yar tahay in badan oo ka mid ah ka badan ay tahay sidoo kale waxay ku dareeno shanaad raggu uu kala duwan yahay daayar baa u badan raggii odayaashaha in badan oo ka midiina walaa xagganaada fadhiisiiseene siyaasadday galeenoo saxaafaddii way ka baxeen daalay marka daayar bay u badatay daayartaa markaa in khibrad badan la siiyo oo odayaasha ay aad uga faa'iidaystaan waayo aqoonta keliya ma aha cilmi wariba waxa khibradda la yidhaahdana waa cilmi labaad cilmi labaad weeye waxa khibradda la yidhaahdana ugu dambeyntii qodobka lixaada la sheegay waxa weeye feedback aan soo qoray ka mid ihi in waxay berigii hore saxafiyiintu ka ladnaan jireen oo bulshada kale aada ugu badnaa hadda uu soo biiray oo ah qabyaaladda qabyaaladdii inay soo gashay saxaafaddii waanay sii fool xun tahay wadaaddada iyo qabyaaladda iyo hadday saxaafaddu gasho aad bay u xun tahay waa waxyaabaha ku qurux badan inay noqdaan mihnadlayaal ku midaysan mihnadoodii iyo shaqadooda oo u taagan mujtamaca inay kaalintooda buuxiyaan marka taasina waa cudur dilaaya oo mistaaqiyadoodii iyo shakhsiyaddii saxafiyiinta wax u dhimi kara dhinahaasi lixda aba iyadana aynu soo qornay alla waxaan ka rajaynayaa miisaanka xasanaadka inuu inoo saaro maalinta qiyaamaha soonkeenna iyo salaadeenna iyo cilmiga iyo wacdiga aynu isu jeedinaynada mar walbana cid waliba kaalin bay leedahay inay cid waliba kaalinteeda buuxiso kaalintiinii baa laydinka sugayaa keliya iyo inaan ku jaahaystaana inaan canaananin madaxda warbal horta nin walba waxaad isqiyaastaa inaad adugu madaxda la sheegayaba tahayba ila waa inagaan idhi afar qolo weeye madaxdii aada baa u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu